guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed anagoo ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, aniga oo Cali Wajiis ah, Sheekh Soomo, Sheekh Cabdiqaadir Soomo, Dr. Maxamed Xaaji. Waxaan halkan ugu nimid inaan iska dhaafsanno sida caadaduna ahaa jirtay kulamadii caadiga ahaa oo mar walba la isku dhaafsanayo arrimaha talooyinka dowladda iyo culimada maaragtay iska dhaafsan arrimaha qaranka. Arrimaha aad u muhiima runtii oo ra-iisul wasaaraha mar waxa uu inoos culimada siiyaa markastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah culimaduna ay runtii aad u taageersan tahay, iskaashi badan ay la leedahay dowladda. Markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina, arrimo badan oo iyadana culimadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay oo ay ka mid tahay xajka iyo sida ugu fiican oo lagu xajin karo, iyo sidoo kale amniga, talooyin ku saabsan iyo cabashooyin nagu soo dhaadhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid oo runtii oo aada nooga qanciyey, noona sheegay in waxyaaba badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo oo maantaba loo fadhiyey isagoo shir ugu doominayay dadkii xubnihii kale oo ay khusayso ay u fadhiyeen ee amniga. Marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiima iska dhaafsanay arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa, iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aad u muhiima ay waddo. Waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada u muhiima, maadaama la marayo dalka la rabo in dib loo amniga loogu baahiyo dalka oo dhan, dowladdu ay shaqo badan ay hayso, in mar walba wadatashi joogta culimada iyo ka dhexeysa xukuumadda dhowr wasiiro, wasiirka amniga kamid yahana waa ballansannahay oo runtii arrimo badan aan la wadaageyno oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii hawl kastaba dhinacyada ay khusayso ayuu towjihaad ka siiyaa. Marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday. Aadna ugu mahadcelinayna ra-iisul wasaaraha, waqti aad u fiican waa na siiyey. Soomaalidana waxaan ugu bashaareynaa insha allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay gacanta ku hayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu nu hagaajiyo. Umadeena isu keena duwa. Sallallahu alaa sayidina nabiyina Maxamedin wa alaa alihi wa saxbihi ajmaciin.